gabar ku nool magaalada muqdisho oo kirbaashtay gabdhaha profaylka soo saarta ragga. Another one tii tacde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah maxamed xasan, youtube-ka aad daawanaysaan waa tii tacde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtigii waayahaa idin wacnaado, waa ku mahadsantihiin la socodka youtube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay youtube channelkayga ama ay kuu tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelkayga, gambaleelka yarkaa furato, videoga like saarto. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Intaasoo dhanna maahan wax lacaga, waa free, waa bilaash sida caadada dhaqanka. Aad kusoo dhawaada muuqaalka aan caawa idinkugu talagalay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay gabar ku nool magaalada Muqdisho oo dacwo ka ah gabdhaha ragga islaameed ama gabdhaha leh ragga haasaawahooda soo saaranaya profaylka. Marka bal gabadhan oo cabanaysa bal ila daawado. Marka hore Fried wallahi gabadha wallahi waxay tiri nin aan ku aqoonin oo meelaad ka imaada aqoonin oo candhuuftu shalay soo tufactaa kaa aqoonin inaad profaylka soo saa saarato yaa aadaad maqiiq. Waxay tiri wariigaarka qaranka ee difaaca dalka iyo diinta ku mashquulsan si laba canuga kaa reebe midka dariskee tiri jiiraanka asigaa ku yaqaani maalintii dabada cawda kaaga xirneed ilaa iyo saakey siyee tiri war. Waxay tiri midka xeeraanka aan baxbad ka haysanin asigaa kuu duceeha ee abaalkaaga haysii laakiin inaan aqoonin. War waxay tiri ragga naagoodii ha ku dirinay tiri oo waxay tiri saaxiibadooda ha ku dirina. Waraa gabdhoo isku xishooda ay taagantaha warkii horena war baa soo dhaafay. Marka gabadha waa gabar friida oo run sheega oo runta u sheegtay. Waydan buuxaa soo ifbaxayay gabdho profaylka isaga soo camirta rag aysan aqoon u lahayn meel ay ka yimaadeen iyo meel kale. Waxaan arkayay gabdho leh waa lay uureeyey, nin Sweden ka yimaaday ay uureeyey, kadibna waxay leedahay waxay tiri uur baa la ii yeelay, uurkii ninkii uu laabtay meel jaaha iyo cirib uu dhigayna waan garan waayey, telefoonadii uu bedeshtay ehelkiis ma aqaano. Marka gabadhan dadka ay ka hadlayso waa dadka noocaas oo kale. Marka gabadhan oo kirbaashka iska sii wadata bal mar kale la daawado. Wallahi gabadha runtabay cadeysa. Waxay tiri haddii intaa aa u weedi gurigaaga la seexo, guriga hooyadaa la seexo, maxay tahay maqiiq. Waxaan weliba qaati ka taaganaaye tiri gabdhaha nimanka profaylada soo saartay yidhaahdo may kingigeega iyo may queenkeega iyo may qaaligeega, weliba ay tiri kuwa fanaanadaha iyo dadka caanka isku dharajiya. Walle gabdhaha soomaaliyeedow nina caana tala idin maayo waa kaa odayaal naqday oo aan guur rabin, maxaa iska fufadhiya oo aad aqoon u leedihiin idin ma guursaayo waqtiga idinka luminayaan. Igaarka ciyaalka xaafadda ah isaga dhegsado oo dariskiina saa idin anfacaayo. Marka fiidiyowaan intaan aan kusoo gabagabeynaa, haddaa fiidiyowaan kaashi like saar sheer leh comment la wadaag asxaabtaada. Waa tii tacdo idin leh, waxaa la iska qaadaya.